halkan waxaa ku haya anigoo magacaygu yahay daawud qali lafaahiye lacag dhan $700 oy soo direen walaalaha Norway oy odayaasha u yihiin cid Galcige iyo Rashid Nurbex. Waxaana ku wareejinayaa ururka Tofiir. Lacagtaasoo loo soo diray kaa yaray dhibaatadii ku gaadhay saldhigga Bowdar. Waan guddoonay lacag dhan $700 waanu guddoonay kaayare Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaanu guddoonsiinaynaa aabihii dhalay Maxamed Cabdiraxmaan. Runtii Maxamed Cabdiraxmaan ma aha wuxuu ahaa inay yar uu suxufiyo oo runtii annaga tawfiiq ahaan aad noola shaqeeyay. Waxaa suxufiyiinta inaan kaayare ugu daada yar leh marka aan duubna barnaamijyada. Inkastoo suxufiyiintoo dhan waqfi ay nagula shaqeeyaan oo tabaruc nagu geliyaan aga saxaafadda, haddana inaan kaare wuxuu ahaa marka kale haatay ee warka la qabto u qaybiye madartay saxaafadda u qaybiye u ahaa. Marka aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu barayaa inuu caafimaadkiisa Ilaahay soo celiyo. Waxaan dadka maqlaya maanta codkayga weydiisanayaa inaan kaa yar ay aad u soo caawiyaan. Iminka waxaa la geeyay isbitaal Hargeysa uu ku jiraa, caafimaad badan ayuu u baahan yahay, sawiro badan baa la saarayaa. Inaad soo caawisaan meel kasta oo joogtiin ayaad weydiisanayaa. Waanad mahadsantahay, wasalaamu calaykum. Waa idinka guddoomaanuhu, waana mahadsan yihiin walaalaha iyagaas noo soo caawiyey ee soo xasuustay ninkaan dhaawac gaaray. Waxaanan u rajaynayaa sida ay isigaas inoo soo caawiyaan. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdulilaah, anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Cadoosh. Waxa aan halkan maanta ku wareejinayaa $100 oo ay soo dirtay $100 oo ay soo dirtay Sacaada Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo ay u soo dirtay suxufigii yaraa ee ugaaga dhowdhibtay kasoo gaadhay subaxnimo shaqaynayay stationka marka boorama. Marka Sacaada Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi waxay $100 soo dirtay yarkaasi, oo aan ugu wareejinayo ururka Tawfiiq. Tawfiiqna ay guddoonsiin doontaa biyaabihiina goobjoogu ka yahay. Boqol kaloo labaad isna iyadna waxaa soo dirtay hodan Shaqale Maxamed oo iyaduna soo gaarsiisay yarkaa walaalkeed ay maalinta dhowdhibta soo gaadhay. Waxaan iyadna ku wareejinayaa ururka Tawfiiq. Tawfiiqna waxaa kusii wareejin doontaa biyihi $200. bismillaahi raxmaan raxiim. ilaahay baa mahadleh. maanta waxaan u guddoomaynaa lacag dhan $200. lacag badan maan u guddoomana, laakiin hadda waxaan gacanta ku hayaa lacag dhan $200 oo sida walaalkeena soo sheegay lagu soo hagaajiyey. waxaana leh inaan ka yar ee Maxamed Cabdiraxmaan. waxaan u guddoonsiinaynaa bishii oo leenahay $200 guddoomay. waa idinka guddoomay, waana mahadsan yihiin walaalahay soo caawiyey sida wanaagsan ay naga yareen. waanan rajaynayaa haday sifa ka fiican inaan noo soo caawiyeen weliba. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. ilaahay baa mahadleh. waxaan maxaa heeday halkan ugu guddoonay walaalkayaga ayaa waree suxufiga ah ee dhugta kasoo gaadhay magaalada Boorama lacag dhan $900 oo $200 ka yimaadeen dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. lacagta kale ee $700 ee walaalahayga ragga odayaasha ee jaaliyadda Somaliland, jaaliyadda gobolka Awdal iyo Sirel iyo Gebli ay soo direen, waxaan iyagana Norway waxaan aad ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee wiilkaa yar ee walaalkooga ah ay u soo xasuusteen. waxaan wiilkaa yar ee walaalkaya ah Ilaahay uga baryanaa inuu caafimaad siiyo insha allah. waxaanan leenahay walaalahayana maanta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ku duro insha allah. wax allah loo